midowga Yurub ayaa sheegay inay soo ururiyeen cadeymo muujinaya in Iran diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay u dirtay Ruushka si uu ugu adeegsado duulaanka uu ku hayo dalka Ukraine, waxayna sheegeen inay diyaariyeen liis cunaqabateyn ah oo ay kaga aargudan doonaan arrintaasi. Hanaanka difaaca erka ee waddamada reer galbeedku ay adkeeyeen ee dalka Ukraine ayaa caqabad ku noqotay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ka howlgalaan hawada Ukraine. Taas beddelkeeda waxay ciidamada Ruushku isticmaalayaan diyaarado aan duuliye lahayn oo qiimo ahaan jaban si ay u burburiyaan bartilmaameedyadooda, iyagoo cabsi ku abuuraya shacabka iyo ciidamadaba. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushku raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu sameeyey dalka Iran ku weeraray dagaalka Ukraine, isagoo bartilmaameedsanaya warshadaha layrka iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Afhayeen u hadashay ururka midowga Yurub ayaa sheegtay Arbacadii shalay inuu jiro heshiis siyaasadeed oo si weyn loo wadaagay oo tilmaamaya in midowga Yurub oo si dhaqso ah uga falceliyo arrintani annaga oo soo ururnay cadeymihii aan u baahnayn. Shaqadu waxay haatan ka socotaa golaha, taas oo ah in la bixiyo jawaab cad oo degdeg ah oo adag, ayay tiri afhayeenku. Sarkaal ka tirsan midowga Yurub iyo laba diblomaasi oo kale ayaa sheegay in ilaa maalinta Khamiista la soo gebagabayn doono cunaqabateynada la saarayo Iran, arrintaas oo madaxda midowga Yurub ay kulan kaga yeelan doonaan magaalada Brussels. Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.